بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن او ناكسن داود يالي دلهان تيم بميل كستو عالم كادي نغا داوان ايسان كسو دواد تيفيق عالمي غاه رويال 24 استوديو او كل يهي كالبيت كمغالة دا لندن داود يالو حالة سوق غاري حلقا نو هاود ايدين سو مرين جرني برنامش كي احكام تر رمضان كا اه لابو ايقال قيب قادن جري شيخ حامد عبد الله علي اودن كيك بدح فريا ايدين كون اداد او غران ايسان برنامج كو حايد لنا سعود سين دون هدو الهي دهدو انيقو عبد الرساق سولي علي بلسا انتهار نقضت كا تلفون دا ايو ادمان وحسان او قد قلين ايو ولي بسيد وكل سؤالها مركو هوري وحان ليا شيخ حامد كسولو برنامج كو فلي تفضل ان شاء الله خير عن سارك بارك الله فيك وتهي آدي آد بعد ما هتنتهي إن شيخ حامد خير فربنا الله كسيو إن رنتي وان كذا ما هاد علينا وقت جاك قيمة بدن له آد هو رتي برنامج كان يسيد قروح بدن له آد دمان ومدها الصوماليات ومدها المسلمين تاه سؤالها إن شو دي آد وقا كافي سي برنامج كان أحكام رمضان كا كسر سان سيام كا يسلا ده أي سؤال كلو اللي بدتك أي كسر درس دان خير فربنا الله كاسيو هذا نو جد قال برنامج كا تاود يلو حنت كعن سنة يعني إن شاء الله أو إذا حسوسينا markii barnaamijka aad soo gudagashaan oo taleefoonada aad insha Allah soo wadaan haddu Ilaahay raaxdo aalada aad inaga la daawanaysaan oo naga la socotaan iska gaabiye si aan isku maqalno hadii kale waxa dhacaysa sida marar badan ba dhacday inaan is maqli weyno oo halkaas xadkii oo u dhamaado insha Allah anagana waqti halka ay nooga dilmo aan runtii su'aal aad u fara badan ayaa xagan yaala before intaan ku weydiin waxaad moodaa su'aalaha qaar ee inay isbahaan oo dadka qaar ay inoo soo celinayaan su'aalo aad hore uga jawaabto waliba daily aad uga jawaabto aan hadda midalan aan waxaan u maleynayaa su'aasha ugu horeysa walaal holan inaga soo wacdo oo almaas liiraahdo ayaa ina weydiinaysa waxay ku saabsan tahay uuri waxaas aan su'aasha sala ayaa dhowr nuqto ayadoo aad ka jawaabto waliba si bayaan oo aad u aad aad uga hadashay aan almaas waxaan ka codsanaynaa haddu Ilaahay raado inay TN barnaamijkii shala baxay ama page-ka website-ka ama YouTube-ka ama barnaamijyada markii lagu soo celiyay kala socota haddu Ilaahay raado sida awgeed waqtiga oo ciiriin lagu ah insha Allah waxaan u gudagalaynaa su'aalihii kale ee markaa inoogu xigay aan su'aalaha qaar hadii ay dhacdo inaan ka jawaabeyno waxaan ka raali gelinaynaa dadka waqtiga iyo waliba duruufta jira awgeed inaan gaar weyno balse aanu soo weydiin doono haddu Ilaahay raado shuqa isagoo halkaan uga jawaabi doono insha Allah biidnillaahi kariim aan su'aasha ugu horeysa waxaan soo weydiyay Cabdi Xuseen oo jooga magaalada Muqdisho عبد الحسين محولي هاي وحن دوني يا إنا نوحكا أغادو الزكاة الفدرية إيه زكاة المالكة ان تتكلا السينة يو وحن عرقنا داد آدو فربادان أو زكاة المالكة سينة يا داد جيران كودا مثلا ان وين اتشرتا ان داد وحايستا أو حوغا اسكالا دان داد نولوشو دو ان دا ميدل اي تاي هادان زكاة المال اي وليب داد روفيسان قولا دي اغومو دان أو زكاة المالكة ay munaasib ku tahay in la siiyo oo markaas ay loo shardiyeelaya insha Allah in lagu gudo waajibkaas isaga ah Sheikh Ahmed ku soo dhawo insha Allah Bismillaah was salaatu was salaamu ala rasuulillaah wa ala aalihi wa ashaabihi ajma'in ayyuhal mu'minuuna assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh su'aasha dadka la siinayo zakaatul maalka tiradooda waxa xadiday Ilaahay subhanahu wa ta'ala dadka mustahiqiinta ee maalka mutay sekada laga sakeynayo in la siiyo Ilaahay wuxuu yiri subhanahu innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل سديدا سنفي أيال الصينية سديدا سي إن كل قول ودا سيا ضروري ما هل قيب وكم إذا هدي أسيسيت وكوفل أنت وحانا أدليل أحاديث معاهد سنة بخاري مسلم كسو أروري نبغي فعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة في أموالهم تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم مركا إن أسيسيد سديد دانسين في أما ذو قيب السيد سكاة المال كالله قيبيه إلهي سبحانه وتعالى بقرآن كتن ما بيب waxaa jira marka dad aan sakada la siinaynin waxa weeye qofkaasi hadii uu yahay qof waxaysta hadii uu yahay oo qani ah
ama qof shaqaysanaya oo xoog leh oo ilaahay xoog siiyo oo ku shaqaysto ma la siinayo. Waxaan sakada la siin karin, gaalkaan la siin karin ama kan dimiga ah. Waxaan sakada la siin karin qofka addoommada uu leeyahay. Waxaan sakada la siin karin dadka ninku masruufo ama qofka uu masruufo, ha noqoto xaaskiisa, ha noqdo caruurtiisa uu masruufo, ha noqdo waalidkii oo uu masruufo hooyadii iyo aabihii, ma uu siin karo. Qof kasta oo uu masruufo sakaatu maalkiisii ma siin karo. Waxaa kaloo la siin kara nabiga qaraabadiisa reer bani haashim iyo reer bani muxalib, bani muxalib labadaa qolana lama siin karo. Waxaa dadku aada isugu khaldaan dad yatiima ah ama caruur aytaam ah oo xoolo haysta, yatiimnimadu ma aha sabab uu qofku wax ku helayo haddaysan yacnaha la socon inuu faqiir yahay ama uu maskiin yahay. Waxaa iyadana qofku sakaatu maalkiisa ogol la siin karaa, oo zawjadu haddii zawjkeedu faqiir yahay, muxtaaj uu yahay, ama awlaadeeda ay u baahan yihiin, iyadana zawjadu maadaama zawjkeeda nafaqada zawjkeeda iyo awlaadeeda nafaqadeeda aysan iyada waajib ku ahayn, sakaatu maalkeeda iyadu way siin kartaa zawjkeeda iyo awlaadeeda, ama ninku maya ma siin karo. Cumuum ahaan sakaatka maalka dadka Rabbi xadiday iyo intaa laga soo reebay oo adiladooda hadda halkay ku wada sheegi karin oo soo xasulinayo uun inta ay yihiin ayaa la siin karaa. Ama sakaatulfitriga waxaa la siinayaa sida raajic ah laba qaybood, dadka masaakiinta ah ama dadka fuqarada ah. Waxaana daliilu ah masaladu waa masalo khilaafi ah in sideedii sinfi ay la siinayo iyo in masaakiinta lagu khasisayo khilaaf ka taagan yahay. Laakiin sida raajixa dadka masaakiinta in la siiyo, waxaana u daliilaa xadiiska cabdillaahi bin mascuud ee sunanka qeyb ka mida kusoo arooray uu yiri farda rasuulullaahi sakaat alfitri, nabiga ayaa sakaatulfitrigii farad yeelay iyadoo oo tuhratan lisaa'imi min allaqwi warrafathi wa tucmatan lilmasaakiin man adaaha qabla salaah fahiya zakaatun maqbuula wa man adaaha bacda salaah fahiya sadaqatun min asadaqaat. Marka in la siiyo dadka masaakiinta maadaama ay tucmi cunto u tahay, sakaatu fitriga waxaa la siinayaa masaakiinta insha allah, ama dadka fuqrada waxba aan haysan. Ama axkaanta sakaatu fitriga horaan uga soo hadalna insha allah. Waa tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Axmed. Waxaan u maleynayaa walaalkeena Cabdi Xuseen inuu ka bogtay jawaabtaas dhammaystiran. Axmed Cabdullaahi wuxuu leeyahay, marka hore Sheekh Xamed iyo Cabdirasaaq waan idin salaamay, balse intaana su-aashiisa gelin, khadka telefoonka ayaanu weecanayaa. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Waalaykum salaam. Kusoo dhawo walaal barnaamijka, magacaaga iyo meesha aad inaga soo wacayso. Waan ku dhawo walaal, magacayga waa Najax, waxaan joogaa magaalada London. Najax? London joogta, haye. Najax, kusoo dhawo bal. Waan dhowahay walaal, waa maasantay. Waxaan sheekha waxaan weydiin rabaa saddex su-aalood. Haye. Su-aal waxa weeye, shaydaanku marmay waxyaaluhu noogu waswaasay oo niyadaanu ku hayno, mamar ilaahay waxyaala xun buu nooga waswaasay. Markaa waxa meena loo qabanayaa? Talabaad waxa weeye, salaada taraawixda waxaan guriga ku tukadaa, markaa marka salaada taraawixda la sadexaan tukadaa, sax miyaa mise maaha? Kalena waxa weeye, salaada guriga ma ku tukadaa, markaa iyadana marka la adimo salaadii ma tukan karaa ilaa iyo sunnaha iyo fararkaba. Su-aasha labaad maxay ahayd, si bayaana inaan u fahnaan rabaa shiikuna, oo isaguna hadduu ilaahay yiraahdo si bayaana uu kaaga jawaabo. Marka su-aasha koowaad waaba garanay, su-aasha labaad maxay ahayd?
salaada taraawiixda ay ka soo baxaan masaajidku ma ka soo baxo ayaa anigu aan ku tukadaa, waayo anigu guriga ku tukadaa masaajidku ma tago, marka ma asax may tahay. Salaada taraawiixda markii laga soo baxo ayaad waxaad ku tukataa guriga? Haa, anigu guriga ku tukadaa. Haa, waa gartay. Haa, inta maan diin rabay shiiqa shiiq harta aan ku darsan karaa haddii waqti helayo. Maxay tahay soona gaaba insha allah waad ku darsan kartaa? Haa, thank you. Waxaan salaadaha nawaafilka ee salaadaha lagu daro ee 12 salaadooda ma tukan karaa inta aan la adimin ka hor, mise waa in marka la adimaa tukadaa? Salaada aad dukanaysid marka ood rabto inaad salaadaha kale ku darto waa tahay? Haa, waa nawaafilka, waa 12 salaadood ee nawaafilka ah. 12 salaadood? Ee nawaafilka ee salaad kastaba 2 rakaca farfarca ee lagu darayo ma tukuma waxay tukadaa marka la adimo, mise inta la adimin ka hor, ay kuwa ka horreeya salaadaha? 12 salaadood oo nawaakib ah, waad fahantaa malee. Waa tahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay xiriirka aad nala soo samaysay. Waxaan rajaynayaa hadduu ilaahay yiraahdo inuu shiiqu kaaga jawaabi doono, intaabay kaaga egtahan qiyaasaya. Aad iyo aad baad u mahadsantahay insha allah. Qadka xiga ayaan u lawaacanayaa markan hadduu ilaahay yiraahdo. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam, anigu miya? Haa walaal, qadka ayaad si toos ah ugu jirtaa, magacaaga iyo halka aad inaga soo wacaysa. Waalaykum salaam. walaalo Umu Zainab insha allah waxaan kaa codsanaynaa hadduu ilaahay yiraahdo inaad khadka telefoonka ay nagala socoto si waqti badan uusan inooga bixinaha insha allah. walaalo su-aasheedu waxay tahay, waxaan qabaa diabeti. Waa maqlaysaa maho? Aad iyo aad, aad iyo aad, sanaaliba. Diabeti aan qabaa, marka 10 daqiiqo ayadoo ka dhiman tahay ayaan mar walba is ilooba, waan isduraa injectionkan qaataa. Haye. Marka kadib aan sugaa waqtiga afurka, markaas kadib aan afuraa injectionkaas. Wax dhibaato ah cunna ma cunaayo, laakiin injectionki aan isturaa. Marka wax dhibaato ma igaga imaan kartaa? Waa mid labaad, walaalo haddii dhiig layga qaado su-aasha dhibaata ka imaan karto ama aan iskaga cabiro farta farta. Umu Zainab insha allah, su-aashan aad haddana weydiisay oo tii hore ah, markii ay ka dhiman tahay 10 daqiiqo afurkaagii ayaad cirbada ayada aa qaadataa soo maha injection? Waa gartay. Ta kale labaad, markii dhiig layga qaado maxaa dhibaa oo aana waxba cunin? Soo okay maahan adiga weliba bishii ramadaan sooman? Haa, maasha Allah, ilaahay khayr ku siiyo. Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay insha allah. Waxaan rajaynayaa inuu sheekhu insha allah ka maasha allah, ilaahay khayr ku siiyo. Waa dhamaatay, annaguna waa u duceynaynaa insha allah. Sheekh Xamed, barnaamijkiisa quruxda badan leh ee maaragtay diinta asalku ah ummadda oo dhani ay ka faa'iidaysatay, aniga laftirkaygana su-aalo aad u fara badan oon qaayib ka ahaa aan ka faa'iidaystay, iyadoo isla mar ahaantaasi dadku ay soo weydiiyeen, laakiin qudhaydu aan ka mid ahay dadkii ka faa'iidaystay. Marka waan wada duceynaynaa sheekha, hadduu ilaahay yiraahdo khayr fara badan allah siiyo. Thank you very much, walaal aad iyo aad baad u mahadsantahay. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Kusoo dhow barnaamijka walaal, magacaaga iyo meesha aad inagala soo hadlayso. Waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow barnaamijka si toos ah ayaad khadka ugu jirtaa, magacaaga iyo halka aad inaga soo wacayso. Waa tahay, inta ayaan khadka uga gudbay, kolba waa ka go'a qofkaas, balse waxaan rajaynayaa inuu walaalkaasi khadka kusoo laaban doono hadduu ilaahay yiraahdo. Halo, asalaamu calaykum. Kusoo dhow barnaamijka walaal, magacaaga iyo halka aad inaga soo wacayso. Haye, jor. Marka su-aalaan qaba, su-aal ma diiyo oo fikrada waa macalinka koodi oo fikrad ma ku bixaysaa oo fikrada soomka. Midda kale waxaa waaye, tan kale waxaa waaye, culimaa dhalin fikrad ma ku bixin kartaa? Su-aashii hore ood i weydiisay ii bayaani, maxaad ku tiri sakadu ma ku bixi kartaa? Sidee camal midna cunug aad dhalin fikrad ma ka dhiibi kartaa? Cunug aadan adigu dhalin sake ma ka dhiibi kartaa? Mid macalinkan fikrad ma ku bixi kartaa? Lama saarma in kalo xadiid. Macalinku waa marka macalinka dugsiga dabcan, mise waa macalinka iskuulka? Macalin dugsi waaye. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa xiriirka aad nala samaysay. Waxaan rajaynayaa hadduu ilaahay yiraahdo in su-aashaada uu Sheekh Xamid ka jawaabi doono insha allah. Khadka xiga, intaanan u bareerin, waxaan jeclaa lahay, waxaan umaleynaya haddana khadka ayaa lagu jiraa.
bal markay qadkii ugu dambeeyay ayaan qabanayaa een su'aalahan ugu horeeyay insha Allah dib ayaan ugu soo laaban doonaa telefoonka aad weelaa raada. Halo assalamu alaykum. Alaykum assalam. walaal ku soo dhow barnaamijka magacaaga iyo meesha aad degan tahay. Adiga sheekha khayr baan idin rajaynayaa waxaan idin su'aalayaa salaadaha sunnaha ee witriga la raaciyo cishaaiga dabadiisa haddan cishaaiga dabadiisa tukado oo salaatul witri raaciyo oo salaatul leyl haddana u kaco witir kale ma raacin karaa. waxaad tiri salaadaha witriga ah oo bacda cishaaga la dukado haddii aan ka daba mariyo salaada taraawiixda ah haddana tahajudkii kabacdi witrigii ma raacin karaa mase halkaas mar ayay igaga yacni oo aan raaciyey salaadaha sunnada ah witrigii ayay ku egtahay saas ayaan u fahmay soo maaha. hal mar miyuu witrigu iga baxayaa mise cishaaiga dabadiisana waan raacin karaa salaatuleylkana waan raacin karaa. waa tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay intaas ayay ku egtaha baan qiyaasayaa su-aashaada mise waxaan idin rajaynayaa ramadaan kariim iyo ciid mubaarak iyo khayr. aad iyo aad baad u mahadsan tahay khayr fara badan allah ku siiyo sida qiimaha badan leh aad noola soo xiriirtay waan kaaga mahadcelinaynaa innaguna waxaan ku leenahay insha allah ramadaankaaga ilaahay maqbuul ha ka dhigo waanad mahadsan tahay hadduu ilaahay yidhaahdo. intaanan khadadka telefoonkaanan u gudbin waxaan rajaynayaa hadduu ilaahay yidhaahdo sheekh axmed su-aalihii hadda daawadayaashu ay sida tooska ay noo soo weydiiyeen inaan ku weydiiyo hadduu ilaahay yidhaahdo najax waxay leedahay shaydaanka ayaa sometimes waswaas inagu abuura oo macnaha meelaha qaar nala gaara ama waxyaabaha qaar ino yacni ilaa iyo heerar sare waayo markuu shaydaanku dadka wuxuu sheegayo dhinac walbuu ka soo maraa soo waxyaabahaas shaydaanku inagu waswaasinayo ama markaas oo nafteena doonayo inuu ku halaajiyaa maxay inoo dhibi kartaa xaalkeedu se waa sidee macnaha arrintaas ayada ah. masaladaasu waa masalo horena u dhacday xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. shaydaanku waa u yimaadaa qofka mu'minka ah su-aalo aada iyo aad jawaabtoodu ama qofka inuu ku hadlo ay adag tahay buu qalbigiisa ku tuuraa oo saxaabadii baa rasuulka allow waxaan qalbiga iyaga ka helaynaa arrin aada iyo aada u culus oo carabkayga ku culus inaan soo saarno inaan ku hadlo arrin aada iyo aada u culus ayaa qalbiga iyaga ku soo dhacaya. kolkaasaa nabigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo waxaa ka mid a masalan yacnaa waxyaalaha yaa samada abuuray yaa dhulka abuuray ilaa marka dambe uu gaarsiiyo ilaahay yaa abuuray iyo wax la mid ah ayuu shaydaanku qalbiga qofka mu'minka ku tuura qofkiina waa kaa diidayo oo xataa carabkiisa iska daa qalbigiisii in uu waxa ku dhacaya uu carabkiisa ku cabira waa kaa diidan. nebigu wuxuu yidhi arrinkaas waa maxdul iimaan waa iimaankii oo maxdi awe ee arrinkaa qofkiin haddii uu la kulmo ha soo yareeyo haiska macnaha yuusan sii raaraacine yacnaha shaydaankan ha iska naaro hana gooyo. qofka mu'minkaa sidiisaba waxa qalbigiisa ku jira haddii uusan markaa go'aansan oo go-aan u bedelin looma qabto ilaa uu ku hadlo ama uu ku dhaqmo ma ahane. marka arrintaasi wayna dhacday xilliga nebiga, nebigana waa la weydiiyey ee dadkana dambena way ku dhacaysaa marka qofku ha iska gaabiyo shaydaankana ha iska naaro ee waxyaalaas oo dhanna loo qaban maayo insha allah waxba dhibaato amale. waxay noo raacisay salaada taraawiixda markii laga soo baxo ayaan gurigayga ku dukadaa sidaas darteed arrintaasi ansax ma ku noqonaysaa inaan gurigayga ku dukado ayay leedahay insha allah kusoo dhawoshaa. nacam way ansaxaysaa salaada qiyaamuleylka ama salaatuleylka waa salaadaha waxay ka mid tahay jamaca loo shardiyo salaadan yacnaa taraawiixda la yidhaahdo. haweenku marka salaadii faradka ahayd jamaacada waajibka ragga ku ah ayaa iyaga gurigooda inay ku tukadaan bal qolkooda gudaha ay ku tukadaan uga ajar badan salaad sunna halkee bay joogtaa. marka haweentu way u bannaantahay gurigeeda inay ku tukato bal haddii xilliga kano fitanku ay badan yihiin wadamadata aynu joogno oo aada iyo aada culaysyada u badan yihiin oo runtii amniga iyo waxyaalaha wadamada ku tacalluqa markaa xaaladu tacalluqdo
aad iyo aad targetka waa dadka muslimiinta ah iyo la socodka daxwaashooda lala socdo in waqti dameeto haweenku ay socdaan haddaan marka aysan aamin ka ahayn fitanka ama zawjkeedii ama aysan gaari ku tagaynin inay gurigeeda ku tukataa u fiican. sidaasaana wayna ku ansaxaysaa salaadii faradka ahba way ku bannaan tahay bal iyadaa u fadli badan. nabiguna wuxuu yidhi salaatu xadiis saxiix xadiiska zayd ibn arqam in afdal salaati almar'i salaada uu gurigiisa ku tugada weeye ila lmaktuuba. salaad waxaa ugu fadli badan sunno ah midda uu qofku gurigiisa ku tukado ilaa salaadka salaada faradka ma ahna. naam waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay sheekh axmed. su-aasheeda saddexaad najax waxay ahayd 12 salaadood ee la yidhaahdo salaadaha israaca ayada laftirkooda, su-aal bay naga weydiisay baltaana kusoo dhawo insha allah. waa rawaatibtayga waad ujeedaa, rawaatib attaabica lilfaraa'id ama assunan sunnooyinka ama rawaatibta raaca salaadaha faradka ayaa ah 12 cinda aljamhuur. imaamu shaafici iyo imaamu axmed waxayna u dalishan xadiiska cabdullaahi ibnu cumar uu yidhi xafidtu nabiga ayaa waxaan ka xifdiyey xafidtu min annabiyi nabiga waxaan ka xifdiyey 12 ragcadood, ragcatayni qabla adduhri wa ragcatayni bacdahaa, 4 sooma ah, wa ragcatayni bacda almaqribi fii beytihi wa ragcatayni bacda alcishaa fii beytihi wa ragcatayni qabla salaati asubx wa fi riwaaya salaati alfajr. 12 haddii lagu daro xadiiskii saxiixa ahaa ummulmu'miniin ay warinaysay radia allahu canha wuxuu noqonayaa marka 14. kolka salaadahaas sunanka ah goormaa la tukanayaa, guriga sama lagu tukan karaa? su-aashaasi ku tacaso ma dabcan ha waxaan filayaa goormaa la tukanayaa ina gabadhaa su-aasheeda ku tacaloqday. waxaa la tukanayaa marka aadaanka salaada waqti salaada markay gasho, ilain waxay taabic u yihiin faraa'idii min shuruudi sixati salaana waxaa ka mid ah addukhuulu yacnaa ama alcilmu bidukhuuli alwaqt, inuu qofku ogaado waqtiga inuu soo garo waa shuruudda ay salaada faradkuba ku ansaxayso, wa ilaa ma tukan kartid. salaadaha sunanka ee raacsanna nabigu wuxuu yidhi xadiiska ibnu cumar saan kusoo sheegnay yacnaa ragcatayni qabla adduhri, macnaha intaa duhurka la tukan baa laga wadaa, wa ragcatayni bacdaha marka la tukada kadib 2 ragcadood waxaa kadaa salaadaha oo dhan. marka waa marka waqtigeeda uu galo oo muadinka uu adimo ayaa 2 ragcadood tukanaysa, ama adigu haddaa guriga joogto jadwalka aad haysa salaada ayaad eegaysaa, korka salaada soo gasho ayaad sunankii tukanaysaa, kadibaa markaa salaadii faradkaa tukanaysaa insha allah. waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay sheekh axmed. waxaan umalaynayaa saddexdaa su-aalood inay najax aad uga bogatay, waan kaaga mahad celinaynaa xiriirkaad nala soo sameysay insha allah. umu saynab su-aal baa halkaan u taalo, waxay leedahay xanuunka diabeteskan qabaa, sokorta loo yaqaano, 10 daqiiqo markay ka dhiman tahay xilligii aan afuri jiray ayaa waxaa dhacday marmarka qaar amaba badanaaba inaan injection isku duro, duruuf markaas imaatay ha keento ama xaaladeedu kor tagtay, sidoo kalese waqtigii aan cilbada qaadan jiro ku beegantay se hadday doonto ha noqoto arrintaas. sidoo kale dhiigig ayaa marmarka qaar dhacda in layska qaado oo laga qaaday tiray, arrintaas ramadaankeyga maxay u dhibaysaa ayay leedahay insha allah. kusoo dhawsha su-aasha hore jawaabteeda, irbadaha aan u dhigmin cuntada ilaa waxyaalaha soonka jabiya waxaa ka mid ah cuntada iyo cabitaanka iyo wax booskooda gala oo cunto ama cabitaan u dhigma, irbadaha aan cunitaanka iyo cabitaanka ahayn ee qofka cadalaadka laga siiyo ama murqaha laga siiyo ama sinta laga siiyo ee aan cunto iyo cabitaan ahayn, siyaamka waxba yeeli maayaan, soonka waxba yeeli maayaan, ama antibiyootig ha noqdaan
kuwan sokorta ah ee sokorta qofka muxuu ahaa haddaysan sokortu anuu ma garanayo qof diabetka garanaya hadday sokortu ay tahay badal lagu darayo midii sokorta jir ku jirta burburinaysay oo iyadoo aysan cunto iyo cabitaan u dhignayn afka iyo sankana aadan ka qaadan soonkaaga waxba yeelimayso soonkaaga waxba yeelimayso laakiin waxa alla wixii sokor u dhigma ama cabitaan iyo cunto u dhigma oo sanka iyo afka laga qaato ama xataa jirka kale laga qaato jirkii calooshii wax gaarsiinaya oo xagga dambe laga qaato faleeb lagu gaarsiinayo ambuub lagu gaarsiinayo lama ogolataa wixii laakiin antibiotic oo kaleeta ama irbadaha caadiga oo gabadha ay sheegayso kaleeta soonka waxba yeeli maayaan wax daliila looma hayo oo caddaynaya maadaamaysan istaagin meeshii cuntada iyo meeshii cabitaanka maadaamaysan istaagin wax daliil ah oo loo hayo mancinaya lama hayo waxaa la mid ah midda neefta qanawaadka hawada furaysa ee asmada la yidhaahdo ee qiiq camal ah yacni aayarka ah sheekh ibnu baas raximahullahu iyo ibnu cuhaymiin iyagana waxay fatwoodeen labadaas culamaa oo ajilada ahi allahu naxariiste inaysan waxba soonka yeelin maxaa yeelay waa sida aayarkaas oo kaleeto oo qanawaad kariaga ayay hawada u furaysaa wax caloosha gaarayana maaha mar aha waa cunto u dhigma iyaguna qofku waa isticmaali kara waxba dhibaato ama leh waa tahay sheekh axmed aadmahadsan tahay tii waxay taasi waxay ahayd qaybtii hore oo dhiigaga ka waran ayaga dhiigaga la iska qaado iyaguna waxba dhibaato ama leh dhiigga qofka laga qaado si loo taxliiliyo xanuunka haya noocuu yahay oo farihiisa laga qaado ama sidaa gabadha ay sheegtay diabetka isaga jeekaraynayso inay kacsan tahay iyo kaleeto ama dhiigga ka yimaada afka ama sanka ee gororka yarkaa ama iliga marka la hagaajinayo ama haddii gows lagaa saarayo dhammaan dhiiggaasoo dhani soonka waxba yeeli maayaan umana dhigmaan soonka dhiigga qofka markuu istoobo inkastoo masaladaasu ay khilaafi tahay oo asalkaba jamhuur ahlu cilmigu ay leeyihiin xijaamadu ma jabinayso imaam axmed unbaa qaba waana umiilu ilaa ra'yi jamhuur maadaama ay sugan tahay xadiiska cabdullahi bin mascuud xadiiska abi saciid alkhudri iyo anas iyo cabdiraxmaan ibn layla dhammaan aathaarta iyo xadiistaasi ay sugayaan in dacfi uun loo diiday ama nebigu ruqseeyey ama nebigu calayhi salaatu wasalaam soonkoo la xiriiriyo riwaayadda abu layla uu warinayo soonkoo la xiriiriyo ama xijaabada marka la istooba nebigu ummadda kuma usan adkayn taxriimkooda nusuustaa markaan isu gegeeyo xadiiska cabdullahi ibn cabaas oranay waa afuray qofka la toobay iyo kan tooban kan la toobay imaam axmed uu qabsaday madhabka jamhuurkaan ka rajaxaya biidni illaahi dhiiggaan inta hadda aan tilmaan yar yarkaana iyagu xijaamada doodu ka taagan tahay maba gaarsiisna insha allah waa tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay sheekh axmed jasaakallahu khayran inta khadadka telefoonka aan u laaban laba su-aal oo ayaga laftirkooda halkan yaalla ayaan doonaya inaan ku weydiiyo cunug aadan adigu dhalin ma ka bixin kartaa fitro waa tahay cunug adigu aada dhashay iyo midka aadan dhalin ee labadaba aada mas-uulka ka tahay haddii ay noqoto inaad ka dhiibto fitrada ma siin kartaa macalinka dugsiga qur-aanka u dhiga oo arrintaasi halkaasi ma ku gudmaysaa insha allah walaal ayaana soo weydiiyey bal kusoo dhawo sheekh axmed masalada hore oo ah ilmo adigu aada dhashay iyo kaa mas-uul ka tahay sakada ma ka bixinaysaa nacam sakaad fitriga waad ka bixinaysaa maxaa yeelay adaa mas-uula adaa masaariiftooda haya saa darteed ayaa ibnu cumar radia allahu canhu wuxuu ka bixin jiray sakaatu fidriga addoommadiisa waddanka uu jooga la jooga iyo kuwa ka maqanba dadka uu masruufa dhammaantii yar iyo weyn xataa addoommada xaaskiisa ayuu ka bixin jiray saa darteed inaad ka bixisid way kuu bannaanta haddii wiilka kaleeto aada mas-uulkaan xoolo leeyahay oo xoolo hayso isagoo iska bixinaayana waxba dhibaataa male haddii adigu ka bixisana dhibaata male insha allah macalinka ma la siin karaa macalinka xaaladiisa ay ku xiranta macalinka hadduu yaa nin shaqaysanayo ardada lacag ka qaato oo wax kasbanaya inuu haddana caruurtii ku darsado fitradooda ma u banaana maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi xadiiskii laa xadda fiiha liqaniyin walaa liqawiyin muktasib oo fii riwaaya walaa ladii miratin sawi qof xoog leh oo shaqaysanaya
oo mushaar qaadanaya dawladda ka qaadanaya ama isagu wax kasbanaya ama xoog ku shaqaysta leh inuu dadkii masaakiinta ku cariiriyo sagaad fudurki la siin lahaa wax sax ma ah, wax bannaanna ma ah. Marka macalinka hadduu ardada lacag ka qaadanayo oo waalidka lacag ka qaadanayo sagaad fudurku ma bannaan, maxaa yeelay xoolo haysta. Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Salaada sunnada ah oo widriga ah oo la dukado bacdi cishaaga, haddii qofku xilliga uu dukado oo iska bixiyo salaadii widriga ahayd, taraawiix dibadeed ama tahajud dibadeed, ma khasab ba iyadana inuu mar labaad kusoo celiya, mase halkaas mar uu dukadahay arintaasi kafi bay ku tahay ayay leedahay walaal soomaaliyeed oo inala soo xiriiray? Halkaa laba masala ku jira. Masalada koowaad waxa weeye goorma witriga waqtigiisu galaya. Masalada labaadna waxa weeye laba witri qofku ma tukan kara. Salaada witriga waqtigeeda wuxuu galaa bacda salaati alcishaa, qofka marka uu tukado sunnadiisi uu tukado xilliga witriga waa galay. Qofka hadduu marka halkaa ku witriyeysto oo banaanta, haddii uu dib u dhigto salaada subax agagaarkeeda waqtiga saxarka leeyahay dadka suxuranayaan uu halkaa u dib dhigto oo uu yacnaha dib u dhigto ku kalsoon yahay inuu soo kacayana, sida xadiiska caaisha uu tilmaamayo laftigiisa hadda soo aroorin maayo keliya macnaha unbaan idinku koobayaay, waxaa sugan nabigu inuu habeenka awalkiisa ka witriyey, dhexdiisa ka witriyey, aakhirkii dambeetana witrigiisa kusoo dhammaaday. Sidoo kale xadiiska ibnu cumar nabigu yidhi yaa ahla alqura in allaha yuxibu alwitra, in allaha witrun, xadiiska cali wa yuxibu alwitra fa awtiruu yaa ahla alqur'aan. Kadalika xadiiska ibnu cumar nabigeena calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi ijcaluu aakhira salaatikum billeyli witraa, marka qof inuu salaada qaybta dambeeta ka witriyo oo dib u dhigto ayaa fiican, waa bishad, laakiin hadduu ku kalsoon yahay inuu soo kacayo. Haddii uu ka baqay inay salaadii ka tagto markaa gelinka horuu siduu tukana markuu cishaha tukado ayuu witriyeysanayaa ragcad baa ugu yar, saddex ragco, shan ragco, toddoba ragco, sagaal ragco, ilaa u haakada 11 ayuu tukanayaa, kadibna waa seexanaya. Haddii aad witri tukatid marka oo aad ragcad ku tukatid ku witriyeysatid, witriga marka intaas soo kacda ma witriyeysan kartaa, may kuma banaana, laakiin waxaa kuu banaan shafac. Waa masaa'isha daqiiqa ah ee dadku aysan aad ugu baraarugsanayn. Iskuma xirna witriga iyo shafac. Waxaa sugan nabigeenna inuu witri hormariyey kadaana shafac ka tukaday, xadiiska caaisha tilmaamaya. Nabigu shan buu tukaday, toddoba buu tukaday, sagaal buu tukaday, kadibna laba ragcadood witrigii buu hormariyey. Oo markaa markuu salawaatullahi wasalaamu calayhi witrigii uu hormariyey ayuu salaamo naqsaday oo isagoo fadhiya laba ragcadood tukaday. Marka haddii aad witri gelinka hore ka tukatid, waxaa kuu banaan salaado labalaba inaad tukatid adoon witri ku khatimayn, maxay witriga waa soo hormarsatay. Waxaa kaloo kuu banaan inaad yacnaha witrigaaga aad dib u dhigatid oo aad gadaal ka witrisid, inaad hormarsidna waa kuu banaanta, inaad dib dhigtid waa kuu banaan tahay, inaad salaado labalaba kahor ka dimaysid witrigaagana waa kuu banaanta insha allah. Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheikh Axmed. Markaana waxaan u malaynayaa khadka telefoonka ayaa lagu jiraa, balse inta aanan khadka telefoonka u weecanin su-aalo fara badan baa halkan yacni daawadayaasheenu inooga soo direen caalamka insha allah. Axmed wuxuu leeyahay, marka hore Sheikh Axmed jazakallah, barnaamijka aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa adiga xiriirka barnaamijka Cabdirasaaqba. Marka xigta, qofku marka uu dukanayo, marka yacni isagoo suxuuranaya oo suxuurtii afka ku haya, haddii lagu adimo salaada subxi, cuntadiisa miyuu sii wadanayaa mase waa tufayaa, ayuu leeyahay saailkan insha allah. Kusoo dhawo Sheikh Axmed. Masaladaasi waqtiga suxuurta la xiranayo ama suxuurta la joojinayo, ilaahay baa caddeeyo qur-aanka, rabbi ku tilmaamayo, rabbi wuxuu leeyahay fal-aana baashiruhunna wabtaquu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr thumma atimu siyaama ila alleyl. Kolka marka uu cadaado, cadaadkii uu madowga ka cadaado oo ah marka salaada loo adimayo oo muadinkii ku dhawaaqo, waa inaa cuntada joojisaa. Nabiguna waatuu yidhi Bilaal wuxuu adimayaa
هبين كي عنا أو عبا إلا وكأدمه ابن أم مكتوم محايا لواني إن له وحلوش يغي واد أصبحت أصبحت بالغو أرانيا كل كأيسق وقتي صلاة دوي عنتدين حرام بنقول إذا صلاة دينا ويك الشي صعورتينا حرام بنقول إذا مركا هدي مؤدن كي أو أدمه وأنا جوجسا وحاجر حديث أبو داود كسا أروري وجمهور مسكا قيبتا هوريتو إن حلق مؤدن كمركو أدم اللغو جرجنا وجمهور العلم يغاقبا وانا سيدا راجعا وحاجر حديث نبقى ضعيف الجمهور كنا ضعيفين أيام وإذا سمعتم النداء والإناء على يدي هدي أما قفكين هدي وآذان كيم مغلو وآذان كيم مغشان إسوغو ويركي كعنت سكوتشرو فلا يضعه يصنق حتى يقضي حاجته منها يوسن ويلكي أما أنتظر إلا أكيكو توحي ويلكا أنت حتى يقضى حاجته منه إلا ويلكي أكيكو حالك يعني أنتظر أكعنا حديثك هو ضعيف عند الجمهور صادرت آذانك غورية آذانك صادر أكوك ليو عن ليه هاي هذه قفكي أمغلو أما حلق التوقيت ورقضها إذن كلها أنتظر واجه جنسة وبالتالي مد أفكا كجرتانا وطفيسا وطهي ادي اد بعد ما حسنت هي مره انا اخذت التليفون كا ايي ديب اقول لابانيا الو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته كسو دو ولا البرنامج كم مغاغه اي مشاه دي نغه سو عايسا مغاغه وا روح ولا لي وحا ويدين لها صلاه ده مره توكنيو وجهه الى سكه وا دغتا لكن ترتيب بان دغه وحا كبقى ان وجهه يسكو يمدوبادا مره تا صلاه ده رحمه و ديبايسا ان ما ها انت راسنا يساولان انت اصبحت اشهد احد اديات بدو ما حسنت هي وان كاغه ما حد علينا ان حريرك ادينا لسو سميس ان شاء الله وحن رجيني ان شيخ كاغه جوابي دونه ان تليفوناتا ايان رسرحسن يا حد الله يراد خلدك اي عاد انو فربدان سدا درتيد افر الى شن الى سدح انت ان كغارايان قبنيا وبعدين وانا سو لابنيا سؤال حق الشيخ احمد خير فربدان الله كسي الو السلام عليكم الو السلام عليكم عليكم السلام ha ku soo dhawaal barnaamijka qadka ayaad si toos ah ugu jirtaa magacaaga iyo meesha aad inaga soo wacayso hadmay ma haysto ya maxaa waxa ku maqlaa waliba si clear ayaan ku maqlaa wadaad ka harweena wiidi yani sakaat al mal maruu sakaat al mal maloon iyo karaa qasada qal jariye sakaat al mal laga bixiyo واغرت سكات المال كصدقه تجاريه ملول نيوكرا ملول نيوكرا يعني سوق جاري او مسجد كده كلام لو ديس كرا دي دكسي او كلمه دي وحيال صوت كده مثل مسورتو مسورتو تاوي جاري فرمت هذه اد بعد ما حسنتها ولا لو كان ما حد علينا ان حريرك ان لا سو سمش ان شاء الله خير فربنا الله كسي وحن رجينا ان الشيخ كاغ جواب دون سؤال شاد هذا الله يراده ان قدك تليفونك ايا راسي سنيا هلو السلام عليكم الو السلام عليكم عليكم السلام كسو دو ولا البرنامج كان مغاغا iyo meesha aad inaga la soo xireereeso walaalo maxmed walaal yahay ha hayo maxmed marka waxan sheekha xawaydeen laha en wadayga yagii ma wada joogno oo kala maqanahay laakiin ma aan kala tagin fadlaga ma iska bixin karaa mise iska ma bixin karo waagartay odag reerka ma wada joogno sida darteed fidrada minaga inagu waajibtaa inaan iska bixino mise wali isaga ayay dusha ka saarantahay waay su'aashada ayay qiyaasayaan aadi aad baad u mahadsantahay insha Allah in waxa rajaynaya sheekhu haduu Ilaahay raado inuu kaaga jawaabi doono inta qadadka telefoonka aanan u weecanin sheekh Axmed en bal waxaan rabaa inaan hal iyo laba ku weydiiyo haduu Ilaahay raado run waxa leedahay salaada marka aan dukanayo en wajiga en sanka iyo wajiga ayaan dhulka si tartiib ah u dhiga anigu marka ka cararayo aan in garaafa wajiga iga gaarto ama dadka qaar markay salaadaha dukaneen oo kale wajiga ay dhulka ku xuqdaan ama way ku dhufsadaan marka isla mar ahaantaas garaafooyin badan ama astaama halka sujuuda iyo sanka ay yeeshaan marka saas darteed tartiibtaas aan wajigayga u sujuudayahay salaadeeda waxba u dhibeysa ay leedahay kusoo dhawaa insha Allah bismillaah salaatu wassalaamu alayhi wa sallam mustafa hadiska abdullah ibn abbas ba xasminaya
نبي صلى الله عليه وسلم تطبق يبود إن جس شوده أيون أمري بويري تطبق يبود حكم إذا مركا وجهه نبي صلى كان واع الشهر مركا وجهه إن تكس جودي يصن ك أذوقمات وقمنا يقبشوا أنا التكلف الهين أو صار هالكا يصن ك فودي سوتش لوك صار ساسال غاربة مركز السجودي تضوى قيبوت أي وجهي وكمل يا كمل يا وجهي قيبتي الصرة وصنكن الرأسين يا هاي أيات كسجودي هدي لك أتكلم بغديد أو يعني ما هو يصير دك غاركون يجونا فرحة مولوكتا مركز السجودي يعني أي ساعة لغة وقادان أو أي كلية وجهي يلا بدي لغوت أي كهيان كامل مع السجود أسي وين قف كفرها لوك الصل كسا وها يفود سارة شلبها وين لوك دجا سن كيجهد وين لوك دجا ساسو كليتو كعمان وين لوك دجا مركا السجود هذا كامل نقول ميسو هدي عد وجه كله بغيسي دي سن كوجهة هدي مركا ده حنون يدباتو أي وجهة نمر كغير وامسلا كليتو وهذه است ترتيب تأوس سجود يسد لكن آثار توجه كم وقت الصلاة أي موجنا يسوع وأنا أحسنت هاي إن شاء الله وجهه وأقرأ للك إلهي سبحانه وتعالى هو السجوده هو أقرأ إن شاء الله جب هذا للك وأقرأ صن كان الرائع إن شاء الله واتهاي أن هذه أتبعد ما أحسنت هاي شيخ حمد أن ولالك حتى نلص وحرر وحوري زكاة المال كمؤن يوم كرا صدقة الجارية سيدوك لما كوب بحين كراب ولي هاي أن مساجد هذا يو مالها يعني أن لغو بحيو أن صدق دجاري example هذا مسجد لديسا يو أكله أن قفك هدو ربو أكله عيل قضاء أكله وحيابها ونقرن هنا يعني صدق دجاري أرنت سأيدا زكاة المال كمكوب بحين كراب ولي هاي الولالك هذا ينال سحرير إن شاء الله جوابتو كوبان وامايا ضطبع الأقوم دويي مستحقين والثمانية أتكاس على الصينية ماشى الحق حقنا إيوه هو حلقر هادينا إيوه حويه أيضا هو حكم ده وفي سبيل الله في سبيل الله هنا أهل العلم جمهور العلم حليهين وأدتك جدك ربي كوتي هذا يقصاد إن هبك إيوه أبه إنسات كودا أي الله قوضاي مسو قلي سمعناها مساجد يا مشاريع عيلشة إيوه مسو قلي سو مركز سيدا صح ذا أهي أو حوي إن لول حستي دا قف قف كرامين الصدقة جارية لبحه العقد هي سكرة يتطوع هكو الصدقة يستو إن شاء الله لكن سكات المالك ذات كمستحقين تبع إسكلا وأنا عند الجمهور ويا ساس أنا راجي حقول كرام مرجوح ولا غير جاسية نعم وتهي هذه أدوات مهاسن تهي أم أحمد وحلاد هاي وضجي ريركا أو نكلم خن هاي أن إسلام رهان تحسن طبعاً سيدان هذا الكذا كده دمين يو أيسن كالتقين أو أيسن أسفورن أن أيها جلال سيدا ترتد حلقان هذا اللي جوغو وحانوسو يعني وحان إمان إيسا فترة دي إن لبحيو مركب ما إنها بحينا هنا أو نلقربا فترة دي إنها ديبنو مسا إساق أيها لقد دون يا أيها لذا هاي أن محمد إن شاء الله كسوده وشيخ حمد أصل كا زوج كا الله ربا إنو كبحي حاسكي سيئ أولادي سا محايا لنا فقط ودا واجب كوة إنه إسكب إنه محوها وأنا سيد جمهورها لعلمه قبان بعض أئمة وحي قبان هديها وين تو حيستو ما يلمو وحيستان يقول أو إسكب حين كرا مركا هدي زوج كيدا كب حيانا واصيلة صحة دا هيد أصل كا هيد هدا أديق هو يدا أدي أولاد دا حتى إساق أتكب حيسنة وحماني عمره مركا لكن سكات فدرقي وإن لبحيا هدا وحيستيد إسكب حيسو كاب حين واي ويدي حاجي مرانا كب حين أيه سكاتهم فيدرغي غير كونان يمسول راكا كارسي سوق مركا هدو يرادو أنا بحيي خير ويدو يرادو كبحين ما يهي حولا يدين صودعه حولا يساق بحيان يساق بحيان إن شاء الله وانا ما تي آدي أدبادو ما حسن تهي شيخ حمد وحانو مليني سؤالها دنبئي أنو كقباني داو دياشا إني كبوكتين هاتنا هاتنا وحان رجيني أن قد كتلم مكانو غبت هلو السلام عليكم هلو هلاو السلام عليكم هلاو هلاو والله الكسود برنامج كمرك هري مقعة اي ماشا ادي نقص هو عيس ان شاء الله وحانا سعودي قوية صوماليات
هوي سوماليت فروم سعودي هاي ورا المركه واحد اجسو جيبو شكاكي و حقيقا markaa aniguna wax baan liye waxaan kaga jiraa ma jirto ilaahay saayido markaa balaashay wuxu dambi inta waad bariga uu wuxuu ilaahay inaan anigu daay iskaga tago oo aan daay inaan samayn waa gartay halaw waxaan u maleynayaa walaalkaas waan ismaqli weynay dabcan isla mar ahaantaasna khadki ayaa ka go'ay waxaan rajaynaynaa inay dib ugu soo laabato barnaamijka hadduu ilaahay yiraahdo waan ismaqli doonaa insha Allah ku soo laabo barnaamijka si aanu markaas su'aashi aad doonayso sheekh inuu kaga faa'iideeyo aanu dib kaga faa'iideen hadduu ilaahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay halkaas hadaan uga gudbo arintaas waxaan u maleynayaa khadka taleefanka ayaa lagu jiraa halo assalaamu alaykum halo assalaamu alaykum وعليكم السلام ورحمه كسو دو برنامجك ولا المقعد ميش عاد نغ سو عايسو ولا الوحن كانت هو عيا مقالده قردو هي شيخنا وحن ربا ان ويديو اباهي او دنتي قران مو اخرين كرا وحا لي يقول قران لو ما اخرين كرا والد كا دو دنتو انت اسمح راع سنه يا ولا يا انت اسمي كو اكتا سؤال شاد مس سؤال كلو ادوني سيد محمد انه كاغي وحن كلو ربا ان شيخ ويديو هويدي با وحي لحي بقعد هيا هيا لما بقى الله هاي كدب ان اولاد عبا وحي كها شيان انه بقى عدا بسا هيا وحي لها هاي عرور كلا وانا عبا دليل عبا نوحي لها عرور كلا عشان هيا دليل عبا نهد واحد امتاي كدب وحا لوحا شيان ان ان افرس ان تدواء عرورة او هيا يا عبا كدحيا ان ان قرية لغو صحيحة في ايشان هوي اولاد دا ايشان دحانك اوزو قلين اولاد دا عابر دالينا وقوني دا ايشان دحانك اوزو قلين سؤاشا ساد دنبي او هادا اديني ويديني سيد مالكا ولا الحديان كان احقلو ماكي دنبي عابر اوزو سمايي افر ويل او بحض ايناء وكوسو قري بقعدي تدح كمي او قبليهين او كرهوي waa mahadsantahay su'aashaas dambe oo hadda aad ina weydiinaysid horta barnaamijka qayb kama ahan oo barnaamijku wuxuu qusayaa ahkaamta ramadaanka hase ahaatee ayadoo saas ay tahay insha Allah barnaamijku haduu yahay barnaamij dhaxal iyo heshiis iyo ilmo qaarna ay in yihiin familyga qaarna banaanka ay ka yihiin waa arin u baahan Sheikh Xamud inuu su'aalo far badan iyo siyaabo badan oo wax kaaga weydiiyo si bayaan ah jawaabta uu bixinayahay ay u noqoto ma fahantay maadaama ay tahay hadaba khad ku jirta waxaan u sheegayaa Sheikh Xamud ay kaadi insha Allah ku maqlayaa walaal culumada joogta qarno iyo boosaaso idinla joogta waxa maxakimta joogta ama u taga maxay la waa arin khusuma ku tacaluqda halkana kuma iskaal bixin karo inaan su'aal walba wax ka weydiiyo marka culumada qarno joogta u tag sharciyada taqaana iyaga ahkaanta dhalka yidin eegaya wixii qofkii muuha uu xaq u leeyahay iyaga u tilmaami doona su'aalaha noocaan oo kale taa khusumaadka ama zawjka iyo zawjada ku tacaluqa ama awlaada iyo ku tacaluqa dhalka iyo warasada waxa fiican culumada in ag joogto inaad weydiisan insha Allah wa ma santi insha Allah adiyad baad u mahadsantahay sidoo Sheikh Xamud Iniriba waa arin u baahan macnaha ka fiirsi badan iyo su'aalo badan keenaysa marka waxaan rajaynaynaa haduu Ilaahay raado culimada sheekho ino tilmaamay inaad la kaashan doonto insha Allah su'aashaadii hore balse way ku dhigan tahay oo ahayd taas insha Allah waan kaaga jawaabeynaa balse intaanan gudagalin taas haduu Ilaahay raado qadka taleefanka ayaan u laabanayaa halo assalaamu alaykum halo assalaamu alaykum alaykum assalaam kusoo dhow walaal barnaamijka magacaaga iyo meesha aad inaga soo wacayso ha waan dhowahay waxaan joogaa wadanka Jarmalka wadankan Jarmal ha waan dhowahay magac waxaan ka codsanayna inaad nagala socoto taleefanka haduu Ilaahay yiraahdo waayo markaad aalada inaga daawato hadalkeenu uu kala dambeynayaa insha Allah iska qaar naqusi ama iska gaabi aalada aad inaga la socoto insha Allah kusoo dhow okay okay shukran walaal shukran walaal waad mahadsan tahay waad mahadsan tihiin tan waan ku xidhanahay aad baan ugu xidhanahay maxaadiradan meesha ka socota aad baan ugu xidhanahay waxyaabo badanna waan ka faa'iidnay run ahaantii marka waxaan rabaa walaal rabadaantii hore baa saddex maalmood la igu lahaa hadii la igu lahaa anigu aan soomin baa rabadaantii kale ii soo gashay yacni sunnayaal badan waan soomay oo far badan baan soomay laakiin
sadexdii maalmood ee laygu lahaa ma niyoono, sadexdii maalmood waan soo guday ma oran, marka rabadaantii kale ii soo gashay. Marka sunayaashaas laga gudayaan mise? Waxaan u malaynayaa walaalkaas khadka uu ka go'ay, balse su'aashaadii si nadiif ah oo dhammaystiran ayaan u fahanay insha allah. Dabcan saddex maalmood ayaa ramadaankii hore kaa tagtay, intii u dhexaysay ramadaankii hore iyo kan dambena waxaa waaye ramadaan waxaad aada soontay sunooyin fara badan, sidaa darteed sunooyinkii aada soontay miyay kaa gudayaan saddexdii maalmood oo dabcan lagugu lahaa iyo miyay kaa gudayaan insha allah? Arrintaasna hadduu ilaahay raado, Sheekh Xamed ayaa kudirbixin doona insha allah. Haddii intaa su'aal ka fog ama ka dheer aad doonaysana, waxaan rajaynayaa khadka telefoonka inaad ku soo laabato inta aan waqtigu barnaamijka uusan dhammaan hadduu ilaahay raado. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal Soomaaliyeed oo inaga soo wacay waddanka Germany insha allah. Khadka telefoonka intaanan u laaban, Sheekh Xamed, dhowr su'aalood ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha ugu horeysa walaashii qarne inaga soo wacdo labada su'aalood ina weydiisay, mid ka mid a ayaan rabaa inaan ku weydiiyo maadaama midda kale ay u baahnaanayso tasiilaad aada u fara badan iyo waqti aada u fara badan. Saas ay tahayna aad u tilmaamtay insha allah culimada aadka u wanaagsan ee caalimiinta ah ee jooga Kharda iyo maaragtay Boosaaso inay dib ugula xiriirto. Teedii hore waxay leedahay aabbahay oo geeriyooday qur-aanka kariimka muu akhrin karaa oo arrintaasi ma bannaan tahay ayay leedahay insha allah? Maya, wax sugan ma aha, wax sugan ma aha. Salafkiina ma samayn, nabiguna ma amrin. Wax ka wanaagsan aad u qaban kartid baa jiree, waxa aan sugnayn ha ku mashquulin. Waxaad u qaban kartaa oo aad kuu sahla inaad u duceyso waalidka. Idaa maata alinsaanu inqataa canhu camaluhu ilaa min thalaath, ilaa min sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. U duce. Waxaad u qaban kartaa oo aad u istiqfaar dalbi kartaa. إن الله لا يرفع الدرجة للعبد الصالح في الجنة فيقول يا رب أن لي هذه. قل صباح الغورنا باستغفار ولدك لك. وحضو قمنك تصدق الجارية سيدي هذا حديث أبو هريرة عند مسلم أكسو تلماني والنوعية بدن له عيل أقض كتب وقف مدرسة ولس. وحضو صميك تا حديث صوم لغولها إذا كجدد من مات وعليه الصيام سامع عنه وليه. وعاد صومين كرتا هدي والدك أوسن حجين واتك حجين كرتا سيد حديث كي بريدة أنت مسلم مركي ويدي سيهو يغيب أو صوم لغولها نبقى جواب يجير صومي عنها دنا يتري وإنها لم تحج قط أفحج عنها نبقى حجي عنها كحجي هو يدع در دارمالي كدر دارمتي أما بعد دارم كدر دارمي ويجير إيقا قدع ama dayman lagu lahaa waxyaalaha ka gudo, laakiin qur-aanku walaal ma sugno insha allah. Halkaas haddii aan su-aalkaasi dhex weydiiyo Sheekh Xamed, waxaad sheegtay in loo duceyn karo loo bixin karo xajka oo kale qof usoo xajiya oo kale iyo mathalooyin fara badan oo gabadha qeyr fara badan allaha siiya aad ugu nastaaxaysay. Dad badan ayaa jira markii waalidiintu ay ka geeriyaadeen oo kale amaba ay hore uga dhinteen oo kale u sameeya waxyaabo badan oo sadaqaad ah. Qaar waxay sameeyaan raashin iyo waxbay u sameeyaan oo ay sadaqeeyaan, ama mid bisilo markaas dadka inta iskugu yaraan ay u dhibaan ha noqoto, ama mid cayriinaho dadka inta habeeyaan isagoo siilgaraysan oo xiran ay u geeyaan ha noqoto. Qaar fara badan oo ceelal u qodo sadaqa jaari u bixiyaa jira, bal arrintaas inta dib ugu soo laabatid maxaa ugu wanaagsan oo waalidka markii uu dhinto oo kale waalidu saalixa looga baahan yahay inuu macnaha ka dabageeyo insha allah? Waxyaalaha u banaan waalidka haddii uu geeriyoodo qeyb waan tilmaamay, qeyb waxaa ka mid ah hadaan ku daro, horta waa shay sugan in waalidka hadduu geeriyoodo sadaqa laga bixin karo, sadaqadaasna sadaqa jaariya u noqoto ama dad masaakiin oo markaa wax la taray ha noqoto. Waxaa u daliilay xadiiska Caaisha fi saxiixayn ana rajula qaala linnabi, nima nabigu wuxuu ku yiri ina ummii uftulitat nafsuha wa adunnuha low takallamat tasadaqat. Rasuulka allow hooyadee way geeriyootayo nafteedii si kadisa loo sar ay maatat baqtatan, si waxay u dhimatay kale ah. Marka sadaqo haddaan ka bixiyo, hadday hadli lahaydna sadaqa la bixi lahayde ee sadaqadaasu ma anfacaysaa? Nabi wuxuu yidhi nacam. Haa, رواية مسلم من حديث أبو هريرة، رواية متفق عليه من حديث عائشة هيدة، رواية مسلم أن رجلا قال للنبي
نبا نقول كيري إن أبي مات وترك مالا ولم يوس رسول الله أبا يوجل وحنا وكتي من دردار من فهل يكفر عنه إن تصدقت عنه ما كقول إذا أنا كبحية الصدقة نعم هو نبغي وحقونا سمركا إن قف الصدقة جاري وادك السمية ولبع علاش أو قدره سيد حديثي عند ابن ماجة يا أبو داود من حديثي سعد بن عبادة سقول نبغي يا رسولك الله إن أم سعد ماتت فأي صدقة أفضل سعد هو يدي ويقريوتيه محا وقف اللي بضان ربحه في رواية عند ابن ماجة وأي صدقة أفضل والله سأل نبو خيري الماء بيء الصدقة فعفر بئرا فقال هذا لأم سعد وفي رواية عند ابن ماجة سقي الماء عيل بي اللي قد نصده الصدقة ما بيء الصدقة لما رواية ويسو فصريا كل كاسو فعفر بئرا فقال هذا لأم سعد عيل بو مركا أقضي عيل كان سعد هو يدي بأسكره مركا والدك أما مساكين وحسي أما أيتام هذه لا يكون يهاي كلمة أما ضد فقراء وحسي كل وحي الصدقاء والدك الصدقاء يسد والدك ويقاريسا إن شاء الله وطهي هذه أدوى دمها سنتها شيخ حمد أولي وحين وبرتنك كجرنا برامشي أحكام رمضان كهي سيدة دوسكا دوغالة سعودين تيفيق على مقاها رويال 24 ستوديو وكلية قلبيتك مقالة لندن داود يا السيدان هرئي دنكو بشاقنا با سؤالها أدنى دوني سان إنا نويدي سان هدو إلهي رهدو وحد نغل سوحرير كرتان لمبر كشاقنا دوكو قراني هرتين إذن كاقا مغضا حدي أي دعادو إن إذن كو قدد كا تليفون كا كوچرا أو برنامج كو دمادان واي دعادا سيدة بدن أنيقا إيو وليبا أن قيبا كميد شقالها تيفيق أيا ديارو سؤالهي نينا نذكا قرنو إسلام برهان تاسنا إن نغضان إن شاء الله هدو إلهي سبحانه وتعالى أقول هذا كو أقول هرية إبري أن ويدين دونه شيخ حامد عبد الله علي أول ويس أما أعلى ببرنامج كعنا دوين إنك سيا كان سوجي ذي هل كان واتها آدي أدب دوما سنتين مرلا بدو حنا كم هاد علينا يا سيدة قرحت بدن لا إيه ولي بقايا بدن لا أدوك حرنتين تيفي على مجاه الرويال آدي أدب دوما سنتين أن سؤال شيء وجود بشيء خذت كتلفون كي هذا عن خبرني ورالكي خطك أو كجو أي وحل هذا سيد أحمد المود أيار رمضان كهور إجت جاي أن كي كلا يا أقول لي بل سوى حاجتي أن سنوين فرد بدن أود حيشي أن رمضان كهور إجت جاي كي كلا أنتو سووا جوجل أن صومي سيد أحمد المود هور إجت جاي سنوين كان أن صومي مي إيجا جود ميان أو سيد أحمد المود كفاردي دي حق أسبي إيجا مرتوى إيجا دعدي مسوى حلو بهن يهاي إن سيد أحمد المود هور إجت جاي إن أولني إن معناها حدا الصوم أو سد حمل مودا نوني يستو قلا عينا بحي إن شاء الله شيخ عمد كسودو ما يولال مسألة واحد قطع الغضاء ميزان كا صون كفرت كا يصون كتطوع وكل دويه صون كفرت كا وركن من أركان الإسلام وي وحنا أدل إلى حديث كي طلحة بن عبيد الله أن عربيا جاء إلى نبي أي عربية كل كسوح ويري رسولك الله وحد إيشكتا أخبرني ما فرض الله علي الله وحو فرض يلي أو صوم إيشك بير كل كسان نبغي يري إن الصونتيد بشهر رمضان أصل كوحة واجب الصون بشهر رمضان وي اللهم أقفك إن الصوم الصون سكو واجب يندر معهنا أما الصون كفاراتك كوي ماذا مركا صون كا صدح لما الموت يكبر عن الصون تاي الصون كاهي أجر الله كاسي وصون تطوع صدح لما الموت إيه لغال لغال ربي إيه فرد كاها إيه أد ودتي دين تكو أها إن الصوق قد إيسا لغال دونية صدح لما الموت با هدي أدو صدح لما الموت ستي رمضان وكو غصو قلينا أدنى صوق قضين صدح ذي مالموت وقتي هادو هاي ستواديق الصوغن سنك بسوم يي فديات كدر إيسا ماني كستمد باد بحين إيسا ومسكين سين إيسا وعانا أود دليل أقواش السلف السيدة ابن عمر ويري من أدركه رمضان وعليه من رمضان الشيء وفك رمضان يعني أصوغ له صوغ دوشي رمضان وحكم له ويهي فليدعم مكان كل يوم مسكينا مدا من حنطة هب حيو هصيو معنى كستم مسكين مد شوط حنطة هصيو كذلك أبو هريرة ك
كذلك عبد الله بن عباس آثارته ودسوقيهن وهنا الصحيح مركز صدح المعلومات والسوق ضيني ساولال مانيك استنمد باتكو دريسا ومسكين سيانيسا إن شاء الله وكاكو ديسا مركز إن شاء الله واتهي آدي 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 مها سنتهي شيخ حمد مر لباد إي مرسد حاد إي مر طوانات بوان كاقم هاد علينا يا سيدا قيمة يقاياه الله برنامج كاد إنوغا aad gacan inooga siiso oo nooga la qayb qaadato insha Allah sidoo kale aan aad iyo aad waxaan kaaga mahadcelinayaa barnaamijkan diiniga ay ahkaamta ramadaanka ku saabsan ahkaam siyaamka sida qiimaha badan ee aad maarnaha uga faa'iideysay aan ummadaha muslimiinta ay waliba gaar ahaan ummada Soomaaliyeed meel walba caalamka ka joogan inta ku xiran TV ga caalamiga ah Royal aan sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhamaan intii inaga soo qayb qaadatay barnaamijkan oo ama text message aan noogu soo dirtay ama qadka taleefanka inaga soo xiriirtay iyo waliba inta isku dayday in ay naga soo xiriirto daawadayaal aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxa la soo gaaray xilligii barnaamijka aanu gabagabeeyeen barnaamijkan sidaad aragtaan baa barnaamijka ahkaamta wuxuu soo socday muddooyinkii aan bisha Ramadaan bilowgeeda ilaa iyo maanta aanu maleenayo 15 ilaa 16 inay tahay barnaamijkan wuxuu live ka ahaa TV-ga su'aalo aad u fara badan iyo jawaab aad u fara badan iyo macnooyin fara badan baa ku jiray dadkii doonaya inay dib u daalacdaan boga YouTube-ka ayay ka helayaan hadii ay ku qoraan ahkaamta ramadaanka part 1 ilaa iyo part 10 la joogo oo part 25 miya maqan mise 26 something like that sidoo kale Facebook-ga TV-ga Royal oo leeyahay ayay ka heli karaan iyo waliba pages kale oo international ah daawadaan waxa la soo gaaray xilligii barnaamijka aanu gabagabeeyeen barnaamijkan waxaad si toos ah uga daawanaysaan TV-ga caalamiga Royal 24 studio-giisa galbeedka magaalada London barnaamijkan waxaa gacan aad weyn naga siinaya dhanka kaamirada maxamed cabdi salaad gp oo isaga la antiis barnaamijkan quruxda badan ee uusan marnaba inu hagaagin waxaa soo jeedinaya sheekh xamid cabdillaahi cali oo dhankayga bidix fadhiya khayr far badan allah siiyo waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah cabdirsaaq suuli cali cabdirsaaq bulsho intaan barnaamijkan la mida ku kulmayno daawadayaal sida ayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ramadaan mubaarak